in ka badan 40 xubnood oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga dimuqraadiga ah shacabka Soomaalida ee Itoobiya ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa sida ay xaqiijiyeen wakaaladda wararka xubno ka tirsan golahaas xisbigan oo ah kaarimiye arimaha deegaanka Soomaalida ayaa maalmihii u dambeeyay biyo ka biyo diidana yeeritaanka looga yeeray caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa arintaas ayaa timid kadib markii uu federaalku la tagay madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar oo ilaa hadda lagu hayo magaalada Addis Ababa waxaa la xaqiijiyay in aysan la soconin golaha dhexe saddexda xubnood oo laba ka mid ah la sheegay in looga maarmi waayay in howlaha dowladda sii wadaan inta ay maqan yihiin xubnahaas kale xaaladda magaalada Jigjiga ayaa degan isla markaana la filayaa in ay noqon doonto sidii markii hore ay ahayd iskuna bedeli doonto nabad barwaaqo iyo bashbash iyo rayrayn macaddo waxaa ka soo bixi doona kulanka magaalada Addis Ababa ay ku yeesheen golaha dhexe iyo dowladda federaalka dalka arimahan ka faalooda waxay sheegayaan inay u badan tahay in ismari waa halkaas ka dhaco Nasir Abdulqadir Abdulwahab Nasir Talasame Muqbaahiya Caalamiga Badcast 24 TV magaalada Hargeysa.